madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga. Ha ogolaanina waxaan ka digayaa dhalinyaro uga digayaa qabiil annagoo rawaasihi inaanaan idinku ogolaanin. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayo shakhsiyaadka iyo shirkadaha sanadkan 2019 ugu firfircoonaa. Iyo duufaano sababay dhimasho oo ka dhacay jasiirada ku yaala dalka Philippines.